warbixin saameyn yeelatay oo lagu sheegayo in dawada malaariyada ee hydrocortisoneka ay sare u qaadayso halista ah in bukaanada qaba coronavirus ay u dhiman karaan dawadaasi ayaa dib loo celiyay kadib markii walaac laga muujiyey xogta ay xambaarsan tahay. Saddex ka mid ah qoraayada cilmi baaristu waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin saxnimada baaritaan sababo la xiriira in Sarifar oo ah shirkad caafimaad oo baaritaan ku samaysay ayse ogolaan in guddi madax bannaan ay xogtaasi dib ku samayso. Baaritaanka shirkaddu wuxuu sababay in hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay joojisay baaritaan ay ku haysay dawada malaariyada si loo eego in lagu daweyn karo cudurka coronavirus, balse iyadoo warbixintaasi ay ku jirto, haddana hoggaamiyaal uu madaxweynaha Mareykanku ka mid yahay ayaa sii wada inay xayeysiyaan isticmaalka dawadaasi. Agaasimaha furinta shirkadda Sarifar sidoo kalena qofkii afraad ee wax ka qora warbixin wuxuuna wargeyska The Guardian uu sheegay in diyaar u yahay in guddi madax bannaan loo dhiibo qoraal, balse in xogta la wareejiyo ay noqonayso ku xadgudubka heshiis maciishadeed iyo weliba shuruudaha qarsoodiga ah. Cilmi baaristan oo lagu daabacay wargeys caafimaadka ee The Lancet bishii lasoo dhaafay waxaa ka qayb galay 69 bukaan oo ku sugnaa 117 cisbitaal oo ku yaala daafaha caalamka. Ku dhawaad 15 ka mid ah waxaa la siiyey dawada hydrocortisoneka amba nooc kale oo la mid ah chloroquine, waxayna liqeen dawada keligood amba waxaa loogu daray antibiotics. Waxaana cilmi baaristani la sheegay in la ogaaday in dawadu aysan muujin karin wax faa'iido ah oo ay u leedahay bukaanada qaba cudurka COVID-19 amba coronavirus, ayse sare u qaadayso halista ah wadna garaac badan iyo in ay ku dhawaadaan dhimasho. Mandeep Mehra oo ah professor ka tirsan jaamacadda Harvard oo hoggaaminaya cilmi baaristaasi ayna wehelinayaan Frank Region oo ka tirsan University Hospital Saraj iyo Amit Plata oo ka tirsan jaamacadda Utd ay war qoraalaha ku sheegay inay isku dayaan in hay'ad kale oo saddexaad loo dhiibo xogta si dhab ah uu eegisto loogu sameynayo, balse Sarif Christ ayaa diiday arintaasi ayse gacanta ku hayso. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.